الرحمن الرحيم سيدا نفاينكا إذن كبوليس كشاقي قلبت هالكا شنتي سقال دقيقة وحا يكوحاها الأرقح سيدا كسوق هذا الهوتيل كان ودد صوماليات وقنا عصطاء وجعل دلكو إلي هور مرياني هالكا كالستان ويرر سيدا وشاقينا ويرر كاسو الأرصى عدود بدهود إذن كأمني ودهان لاما أمني وسكوب دجرة يبوليس كبوليسي ودجرة أفجرات ويرركي هالكا لغو سوق هذا dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan ba halkan ku jiray oo laga badbaadiyay aad iyo aad baan rabnaa anoo ku hadlaya ka gobol banaadir ahaan anaga imaamulka gobolka inaan uga mahadcelino ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdegga ah ee shacabka ay fidiyeen argagixisadu mar walba waxay isku dayaysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalada adag soo maray u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale inay fuliyaan ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah runtiina waxaan uga tacsiyanayaa sida hadda naloo sheegay dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan 5 qof oo ka mid ah yihiin nimankii weerarka soo qaaday argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadan runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir ah booqday wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaar u nahay inaan la sameyno laakiin hal mid aan ka baran karnaa waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariis ah uusan u hayn dadka magaaladan degan iyaguna ay u diyaar garoobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. annagu hadda waxaan ku jirnaa waxay tahay waa isdifaac mar waa dhacaysa oo nalaga soo hoos baxo colaamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay mar wax ka soo hoos baxaan laakiin sidaa ogtihiin qaraxyadan waxay ahaan jireen mid routine bil gudaheeda waxaa dhici jirtay 5 qarax oo noocaana 5 meel oo la mid ah la weerari jiray marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal ciidanka booliiska iyo colaamaha amnigana waxaan uga mahadcelinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen waa uga tacsiyeenayaa guud ahaan shacabka magaaladan degan waa ugu tacsiyeena gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashatayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin niyaddii ay dalkooda u hayeen waa mahadsantihiin ilaahay ha u naxariisto dadkii ku shiiday halkan oo sida gardarada ugu beegsadeen kooxda argagixisada ah sida warbixinta ku dhegaysateen waxaa meeshan ku shiiday 11 qofood oo soomaaliyeed iyo shan ka mid ah kooxdii argagixisada ahayd oo weerarka soo qaaday argagixisadu mar walba waxay isku dayaan inay si doqonnimo u gaadaan dadka shacabka ah dadka dhibaatadu gaartay intooda badan waxay ahayd shacab ah oo waxba galabsan oo halkan ku casriyeynayay laakiin argagixisadu mar walba waxay ka fikiraan ama ay maskaxda ku hayaan inay dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed oo dhibaato iyo qaraxyo iyo balaayo ay kala soo daaleen laakiin taas mana niyadjabinayso shacabkuna ku niyadjabi doono waxaad ogtihiin meelo badan inay qarxiyeen meel walba ay qarxiyeen sidii si ka qurux badan loo dhisay tanna waxaan rajaynayaa inay sidii naqon doonto haddii alla idmo iyaka iyo shacabkuna ays arki doonaan intaa kadib sidii hay-adaha amnigu sheegeen waxay dadaal dheer u galeen oo inay badbaadiyaan shacabka waxay kasoo badbaadiyeen shacab fara badan oo halkan joogay oo isugu jiray bulshada qeybeeda kala duwan caruur yaryar dhallinyaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo mar walba u taagan inay badbaadinta shacabka kana hortagaan kooxdan caadaysatay inay burburiyaan dhismayaasha qurxoon iyo niyadda shacabka intaa kadib annaga maamul ahaan waxaan ku baaqaynaa shacabkan ugu baaqaynaa inaysan niyad jabin annaguna kuma niyad jabi doonno haddii alla idmo waxaan si usoo jeedinaynaa in layska kaashado amniga oo lala shaqeeyo hay-adaha amniga kooxdan waa aragtiin qofna taargidu ma ahan waxaa taargidu ah shacabka soomaaliyeed dhammaantood hantida iyo wax walba oo ay hay-ad in lagu faano ayay rabaan inay jijibiyaan waa shayaadiin caadaysatay inay shacabkan iyo magaaladan dhibaateeyaan laakiin waa loo soo jeedaa shacabkan waxaan u rajaynaynaa inay arrintaas ka foojignaadaan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga oo shaqadaas tooska u hayo aada iyo aada ugu mahadcelinaa ciidamada mar labaad iyo mar saddexaad
annaguna garab kooda ayaan taagnaa doonaa hadii la idmo waana wada shaqayn doonaa shacabkana sidaas ugu codsanayna inay la shaqeeyaan waxa lagu hay dhib gaaray oo dhaawaca waxaan u gurmad doonaa haddana isbitaalada ku booqanay inta hartana waa booqan doonaa hadii la idmo wixii ka badan familkoodana annaga wax ka qaban doonaa.